السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو كان واحد إنه كحلين دونا إن شاء الله. إكسامبل كان إنه كشقين دونا. إكسامبل كان واحد يعني أنا إكسكتيف أوف أي كمباني ذات ميكس أند ديستريبيوتي فيوزز فور أوتوموبايل سيستم فور أوتوموبايل سيجنال سيستمز هاف ريسنتلي سيرفيد ذات 15% أوف ذا فيوزز دو نوت ورك بروبرلي during the final test. Okay, halkan waxa la inoogu sheegay waa kambanigaas wuxuu soo saaray fuses-ka baabuurtu leeyihiin. Marka waxa la sameeyay tijaabo la sameeyay all the fuses-ku soo saaray baa la tijaabiyay. So all fuses-ka la soo saaray markii la tijaabiyay waxa la ogaaday 15% kamida boqolkiiba 15 kamida dhammaan fuses-kii soo saaray inaanay si fiican u shaqeynin markii tijaabadii u dambeysay la mariyay. Yacni si loogu talagalay inaanay u shaqeynin markii tijaabadii u dambeysay la mariyay. مركا واحد يعني كسوة قاعد كمبني با كمبني بوح دوان هلي ايميل ايو وحو كالي قف كستمرا قف كا كستمر كا ايو وحو كود دعوودي ان بقول كي بس سيديد يو طوان كمد اه بقول كي بس سيديد يو طوان كمد اه شام بقول او فيوز او ايبسدي اني او شقينين سيدي او دون اي مركي اي ستور كود كود تيشابيا اوكي كمبني بمحولي مركو تيشابيا fuses kasta soo saaro waa la tijaabiyaa. So at the final production final test ka markii la sameeyay company gu wuxuu leeyahay 15% kamid ah ayaa sidii loogu talagalay shaqay. Marka company baa u yimid company gaas wuxuu ka qaatay 500 fuse 500 fuse markay qaateen ayay iyagu store kooda ku tijaabsay markay ku tijaabsay waxay ogaadeen 18 kamid ah boqolkiiba inaanay sidii loogu talagalay u shaqaynin. Next paragraph wuxuu leeyahay kasoo qaad the general damage rate yani general damage rate يعني واحد percentage كسيدي لوغو تلاقي عليه عنو شقين proportion كسيدي لوغو تلاقي عليه عنو شقين إنه يهي 15% 0.05 0.05 minus 15% كو كمبني وكو دعوون عي إنه يهي and whole is true for the population of all fuses إنه يصح كو تهي population كا all fuses كا يعني all fuses كيبا 15% كمبني وعي له هنا مركا كاسا أنو قادن أنو قادن نمح general damage rate كا أما the proportion of fuses كا أن سيدي لوغو تلاقي عليه وشقينين إسلام markaana baa waxa lagu leeyahay adigoo isticmaalaya sample-ka ah 500 500 ee kambanigan qaatay sample-kan adigoo isticmaalaya waxaad calculate gareysaa mean and standard deviation of sample distribution of sample proportion so intaan aan horta waxba calculate gareynin maxaa aynu isla fahanno maxaynu hadda isticmaalayna so hadda p waxaanu qahnaa oo leenay ka soo qaadinay kula mid tahay general damage rate inay kula mid tahay in kambaniga wuxuu claim-kiisa oo ahaa 15% of all fuses inaanay u shaqeynin sidii loogu talagalay sample-kana waxa la yidhi waxaad u qaadataa maxay 500 sample-kana u qaada baa lagu yidhi waxaa soo hadda waxay naga maqan waxa weeye population-ka ma naqaano number of fuses-ka large so number of fuses ka hadda la inooma determine gareen la inooma sheegin halkan waxa la inoogu sheegayo kaliyata all fuses ka company ka soo saaray markii la tijaabiyay 15% ayaa si loogu talagalay shaqada marka all fuses maxaa loo jeeday imsa soo saaray ma boqol ma kun ma laba boqol ma shan kun lama garanay waxa ka so that's why central limit theorem ku essential u yahay marka labadan aanu haysanaa p oo ah 0.15 iyo n oo ah 500 small n so this is waxay aynu haysanay small n iyo proportion ka ama general damage rate ka sidaa darteed stepta ugu horeysa waa inaynu determine garaynaa in sample size kan sufficient ay large eeg hadda mid tijaabin karno rule kan mid tijaabin karno ah n of n is less than or equal to 0.05 hadda mid tijaabin karno because maxayna noqonin population kiibayna noqonin waxayna noqonin maxay waxayna noqonin population ki capital n bayna noqonin laakiin central limit theorem kan tijaabin karnaayo waxaanu eegi karnaa hadda sample kan aanu qaadanay sufficiently large may ama no si the sample distribution of sample proportion kan naas u noqoto normal distribution normality kan tijaabina maxaanu u raadiyna in sample ku uu sufficiently large yahay because hadduu sample ka sufficiently large yahay sample distribution of sample proportion kaga wuxuu ku noqonayaa normal distribution hadduu normal distribution ku noqdo formula aan isticmaalayna way naqaana so si aanu tijaabino in sufficiently large uu yahay ama normality ga labadan point baynu eegayna in marka population kaga aad ku dhufato population proportion kaga iyo sample kaga marka isku dhufato ay ka weyn tahay ama leeg tahay shan iyo in marka population kaga sample kaga aad ku dhufato hal aad ka jirtay population kaga uu ka weyn yahay ama leeg yahay 5 waaga so point kan marka wada tijaabino n way naqaana here waxa weeye waa 5000 p na way naqaana waa 0.05
labadan uun baynu isku dhufayna soo labadan markaynu isku dhufanno maxay lahayd 75 nigu ka weyn yahay maxay 5 nigu ka weyn soo pointkaasi waa okay okay pointkan labaad n waynu naqaanaa waxa weeye waa 500 p 1 minus p no ohdib e kooda p baa naqaanaa p deedu waxa weeye waa 0.15 so that's 1 minus 0.15 1 minus 0.15 okay 0.15 hadaynu waan ka jarno maxaa la doonaa 0.80 5 baynu heli doonaa okay that's 0.80 5 baynu heli doonaa so that's 0.85 kan halka imu waa ka 0.85 waa labada markan isku dhufano waa 425 snow ka weeye 5 so pointkaasina waa okay so hadda dhaatadeenu waxaan jeedaa sample distribution of sample proportion and wuxuu noqonayaa normal distribution because sample keenna sufficient la large marka haduu normal distribution noqdo maxaa la sameyn jiray mean of sample mean iyo standard deviation of sample distribution of sample proportion waxay noola mid yihiin horta mean of sample mean kaagu wuxuu noola mid noqonayaa mean of sample proportion kaagu wuxuu noola mid noqonayaa population proportion kaaga kaasoo ah 0.15 that's okay sidoo kale normal hadu distribution haduu noqdo standard deviation of sample distribution of sample proportion kaagu wuxuu kula mid noqonayaa populationka oo population proportionka times 1 minus population proportion divided by n times divided by n to the whole square root so this is simply equal to the square root of p population proportion kaagu wuxuu ahaa 0.15 okay times 1 minus p wuxuu ahaa times 0.85 divided by sample size kaagu wuxuu ahaa here is 500 Yes, 500. So 0.15 your 0.85 baan isku dhufanayna. Okay, that's simply equal to the square root of labadan markaan isku dhufano waxaan heli doonaa 0.1275 four decimal places hadaynu qaadano divided by 500. So intinaan waxba square root ka saarin labadan aynu isku qaybin doonaa. Okay, this is the square root of 0.00255 three decimal places so internal square root ka saano simple waxaan heli doonaa in inoo la mid ah 0.16 so the mean of sample distribution of sample proportion here in this case wuxuu ila mid ah 0.15 and the standard deviation of sample distribution of sample proportion here wuxuu ila mid ah 0.016 ayuu ila mid ah so su'aashu intii wixii la ila weydiiyey saasay nuugaga jawaab